warahmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin maasha allah usoo dhawaada umu maxamed jaanal waa idinkaga mahadcelinaa la socoshada ila socotiin waana idinkaga mahadcelinaa like share comment aad suubisiin kulligiin meel walbaad joogtiin xafidullah aad iyo aad dadku nagu cusub waa soo dhaweynaa dadka horena waa ugu mahadcelinaa shiirka ay sameeyaan ay u gudbiyaan dadka kale oo walaalahood ama insha allah haddana waxaan rabaa maanta inaan kariyo haddii ilaahay yiraahdo meatball ama maxaa la dhihi jiray hilibka kuuskuuska ah oo waa arki doontiin maxay intoo meatball ay dhahaan dadkan laakiin hilibkaas oo sida ukunta camal loo kuuskuusaa insha allah laba qayboodaan u kala qaadi doonaa si aniga macnaha laba qaybaan u kala qaadi doonaa waan intusaa mid walba sidau ugu fudud aa markaasiito insha allah marka hadda inta jabliina noo yaalo waa u jeediin intana jab basalaa noo yaalo hoostaasna tuunaa ku jirto yaa kabsar caleenta faruusan waaye macnaha fariisarka iigu jirtaa waa intusi doonaa hadhow iyo barbarooniga marka insha allahu hilibkana maxay ahayto waa intusa isagana hadda basashaan yar aan soo googoynaa iyo tuuntaan marka insha allah halhala in tusaa wax kasto hadda qaybta ugu horeysa in tusihaa insha allah waa kala qaadeyna waa idin sheegay inta hilib lo waaye yaa hilib lo waaye haddii rabtid maxaa la dhihi jira dooro ama chikina ka samaysan kartaa wax kasta wax alla waxa haystida ka samaysan kartaa qasab ma aha inuu hilib lo noqdo hadduu rabo hilib ari uu noqon karaa hadduu rabo chikin uu noqon karaa marka adigay kugu xirantaa laakiin hadda beef mince waaye hilib lo waaye oo shiidan waa u jeediin insha allah marka waxyaabaha aan ku dari doono markastana waa idiin sheegaa caafimaadkaada dabaraac wixii adiga dan kuugu jirto oo cuni kartiin ku samaysta because wax fiican maaha waxaadan cunaynin inaa macnaha ku samayso insha allah marka inta waa kana inta saddex xabaaji oo isku dardar ahaa a ku jirto oo xabaaji buurbuur iyo xabaaji dhuudhuub iyo kabsar maxaa la dhihi jiray xabaaji buurbuur iyo xabaaji dhuudhuub iyo huruud waaye dadka nagu cusubaan u sheegaa dadka horena kuley way yaqaanaan saddex xabaaji dhuudhuub iyo buurbuur iyo huruud ani isku qasta waaye anaa meeshaan ku shubtay yaa qaadadaasaan ku shubaa waa ujeediin intaan ku shubaa haddii ilaahay yiraahdo insha allah waa kana inta waxaa noogu jirto vegetable seasoning oo ama maraq digaagu dhiganto laakiin qudaar laga sameeyey qudaaraa laga sameeyey maxay ahaytoy vegetable seasoning waaye maraq digaag camal ay u dhigantaa ama cusbo marka waa kaasa ayadana intaas teaspoonful waa ujeediin waa ku daraa haddii ilaahay yiraahdo waxaa kaloon ku dari doonaa insha allah waxaan kaloon ku dari doonaa wax yariis oo cusbo ah cusbo waaye salt waa ujeediin cusbo yaa wax yaraan ku dari doonaa ayadana caafimaadkaada dabaraac waa kaasa haaf hataa way kasii yartaa teaspoonful tea shaahiga waaye waa ku daraa ayadana insha allah waa ujeediin wixiin dhan sheekul kulli waaye wixii saa u fahantiin insha allah inta waxaa noo yaalo waa ujeediin bread crumbs ama maxayt waxyaabaha chikinka lagu sameeyo oo maxay ahto burburka camal ah oo dadka yaqaanana way yaqaanaan dadka kalena chikinka iyo waxyaabaha isku celceliyo oy ku darsadaan oo samaysan waaye laakiin ani ma rabo inaan ku daro dadka qaarkiiskan ma cuni karaan marka idinka intusooya haddii kan haysatiin waa ku darsaysiin haddaadan haysanina kii wixii kale oo isticmaali laheedeen aa idinla wadaagaa marka kan ma isticmaali doono ogaada insha allah ma isticmaalaye insha allah waxaan isticmaalaa balain flower yaa balain flower aan isticmaalaa ama burka bur alla burkaa haysatid laakiin balaynkaa ku fiican haddaa kan cad haystid iyo haddaa kan madooga haystidba yaa hal qaadaan ku daraa waa kaasa waa ujeediin yaa waa kaasa burka isagana halkaas qaada lan ka rabna sheekadiisa asma ha kasii baxdo inta waxaan ku heystaa corn flower yaa maxaa la dhahaye anaka waxaan dhahnaa waraangatii xalwada lagu karihaaye ama corn flower tana iyadana
teaspoon fulan ku daraa waa kaasa kaas sheekada kaasaa noo bedelaya hadaa haysatid hadaa corn flour haysatid haysanina burka oo kale kugu yahay yaahe marka waa kaasa halkan xabo ukunaan kusii kor daraa insha allah yaa waa hal xabo ukunaan kusoo kor bajiha waa in tusaa marka insha allah yaa hal xabo ukun insha allah waa taasa marka waa kaas waa walaaq ah waa isdhaax geliha ha inta halkan xabo jab liina heesta marka hadii tan oo biyaha haysatidna waa kaas hadii kaleetana inta kumiira insha allah yaa waa kaasaa jabkaas liinan ku dari doonaa waa intu saa raalli ahaada yaa marka waa kana inaan soo dhaariyo waa wax yar isuga insha allah waa tana mujeedi jabka naftirkiis ma insha allah waa waa kaasa liin dhanaan waaye yaa lemon juiceka waa ujeediin waa kaas ma insha allah mujeediin muraheedana waa ka hareen insha allah waa kaasa bes waa intaan la isdhex geliha marka wax kale ma jiraan haa waa kana gacanteedaan la gelaa markaan ka bacdi yaa inta marka waxaan ku haysanaa yaa kabsar caleen iyo tuun waa soo tumay yaa green coriander and garlic waaye waa soo tumay waa kaasaa ayagana waa ku shubaa insha allah yaahe marka insha allah gacantaan la gelaa haa saasaa isku dhex geliye mujeediin haa waa kaasaa saasaa isku dhex geliye wixii dhan inay isdhex galaan waaye insha allah waa kaas inta waxaan isku dardaran waa arkiiseen marka waa intusaa insha allah haye birtaanaan keensad mujeediin haa waa kaas saliid yaraan mari wax badan ma aha intaan geli doonaa insha allah waxaa idin sheegaa hilibka haddii filfil rabtid iyo haddii basbaas rabtid iyo wax alle wixii rabtid waa ku darsan kartaa qasab ma aha kan kan basic waaye markasta waa idiin sheegaa macnaha cilmiha lagu sheegay indigaa kaasho adi wixii rabtid kuba bedelo yaahe insha allah waa kaas haddii rabti bread crumbska hataa waa isticmaali kartaa dadka oo maxay into burka iyo waa ka maarma iyo corn flowerka insha allah waa kaas saasaan kasoo dhigaa waa soo safaa insha allah intaan kusoo safaa wax weyn ma aha saasa soo qaade ya waa kaasa kabacdina saasaa dhehe waa safee insha allah in isla eg yaahe waa intusaa time badanaa hadhowti oo naga baxaayo waa kaas insha allah waa kaasa adi sii rabta hadii rabta kan waa kasii waaweyneysa kartaa yaahe marka waa kaas waa ujeediin maasha allah haa waa kanaa mujeediin maasha allah waa kaasaa marka maxay ihiito wax yar oo saliid ahaa inta ka marmari doonaa korka wax weyn ma aha waa ujeedin inay wax weyn aheen yaa marka insha allaahu hal mar leen kusoo taabtay wax yar soo uu insha allah haddii kale waxaa samayn kartaa markaan walaaqayna camalaa wax yar ku dari kartaa teaspoon full si oo hadhowti marka hadda haddii ilaahay yiraaho waxaan samaynaa 180 to 20 minutes ofankan geliha 180 to 20 minutes boqol iyo sideetan labaatan daqiiqo ofankan geli doonaa insha allah waa in kusoo noqonaa haa ofankan geliyey maasha allah qaybtii labaadaan guda geli doonaa haddii ilaahay yiraaho qaybta labaad waa tanaa inta nyaanyo waaye waa ujeediin hadday jab tahay hadday biil tahay dhib malaha miday tahayba any waa samayn kartaa nyaanyo leel rabaa yaa inta cusba waa ujeedin inta saliidaa noo taalla inta tuunaa noo taal kabsar caleen iyo barbaroonina waa idiin sheegay farosanka waaye waa soo bixi doonaa xabaajidan waa kana marka waa intu siha insha allah gascaanaan soo furaa soo gediha insha allah hay waa kana barbarooniga farosanka ahay waaye saddexda nooc waa kaasa mujeedin haa intaan ku daraa nyaanyada intaa kusoo shubay waa ku daraa haddii ilaahay yiraaho tuuntina waa tana ayadana waa ku daraa tuunta waa ujeediin waa ku daraa inta waxaa ii yaalo kabsar caleen oo farosan ah waaye yaa green coriander farosan waaye farosan waa kaasaa waa ku daray yaa
ما شاء الله ما كاسا مركا مشين كان عن مشين كان عليك صدونا رال هذا مشين كان عليك صدونا وإن تصيها سيد عن وحصوية يلو إن شاء الله هاي موجودين وأسكسو شيد بحيونا وأوجدين ما شاء الله مركا محن سمي هنا ومركا كان عن كيني سليد وأوجدين ماشي كجوكتو يا ماشي جوك بكيري ستح لو قيبي قيب واي وأوجدين إن شاء الله باكا سامركا ولو شبا إن شاء الله انتو حانو يا البصل راح يرو بصل هانو يالو واوجدين مركا ان شاء الله وانتو سيها مركا واكنا موجدين مركا وانتو سيها ان شاء الله وايدين شيغي وحيك شيق الكل واي واكاس ما شاء الله دبكا وريك دونا واوجدين عاقي وحانكسور رأسي واي بيهي يا بكيري هافكيس عمل واي واكاسا دبكا وريك دونا وانتو سيها واكاس مجدين ما شاء الله وجدين محالو درا ومركا يا واكنا حباجي دي واي واكنا سدحد اسكو دردرك هيد واي او هرود يا حباجي لوك يا حباجي بوبورك هيدي تي اسبون فول واي واكاس واكو دري يا وجدين ما شاء الله سدح الحواجي واي وحواي حواجي بوربور حواجي لوب يهرود هرود يوحى هرود ما وح قصت اسمي سيسين قدر صدع عفلمات اها والا اماني انتي بكتيريا واي انفكشن يواد شاكنا واكنا في جتيبل سيسين واي مرق دقاق قدقمتي واي عصب عمل واي واكاسا ايضنا كان يران قدري قال ادب كان قابيها كان ابشي يقولون سوغا قال هذا واكاسا انت مركا انت عصبة تالو عصبة هذه او وحير ايضنا وحير وحبضا معها يا واكاس فود هور واي عصبة واي مركا ان شاء الله يعني ضوي بضن هاي وجيدين ان شاء الله وحبضا وليس قدر ترى واي مركا وانتو صا sida aan wax ka yeelo waa taas meeshaas intaas wax kala ma jiraan bis way dibka ka damiha wax yar ka bacdi waa intu saa sida aan wax soo yeel xaga aan tagayna hadana ha waa kana mujeedin ya waa kaas maasha allah waa ujeedin ya wal hada waa ujeedin waa soo bixiyay ha waa kaas maasha allah ما شاء الله محال سميها ومركة واكنا مجدين يا واكو شبهنا مركة واكاس ما شاء الله واكاس مجدينو واكاسا يا وإلو بكان انا افن كسو بحي فرطا بلا قلبا كستو قبو واي لكن حوغانا مأكينو اوكي محاول سميها ومركا اديق جويس كاغا انا ميشان وحا يالو اكتين مركز تدقالهان كهدلا نيوال بوحو هستو وحادن هيساني وايدين شاقه هوركا بود وحا افردنين مركا كان جيس كان مالين دويدان هولي مجيدا وحا بلا دهاي بواقلا الملعون ايو جيس كان يا مركا وحلا تورا اي ملا وحقلا الملع ولي وفي عنيا فرنجيركو كجولة وفي عنيا مركا واكو قرشوا واكاس وحير او 10 منت اه ان وحان غلي دونا اوفنكا وا دمات مجدين اه هدي ربتي قرشوا واكاسا ان شاء الله كنا واكنا مجدين اه اسنا وحاله دهي انتو قلال الهنك الله مركا واكاس وحلا توراي مرها وفي عنيا سيدي سيوان يا واغو غوي هاوا انتو قصب معها ادي كان انا سا عمل معناها وحان كودا جيس ير اما مصريلا ير قرق او ششوبه كرتا فيعنان او كقادا لكن اني كان ان دقاليو هايا ادي ادين يال ادين كان دقاليستا واكاسا يا واكاس ما شاء الله
marka waa kaasa 10 minute aan galiya waa intu sa hadana mar kale ma sha Allah jeedin ma sha Allah ya green coriander way waa kaasa uu yahay waa u jeedin ma sha Allah ya waa kaasa alhamdulillah ma sha Allah waa kana bismillah waa kana istaarabtida soo qaadahe baastadaada kor saarahe qoyaan waa u yeelnay waa kaasa qoyaan badan u leeyahay mujeedii inta rabta ka qorahe waa kaas qoyaan la'aan ma ka dhigin ma sha Allah waa kaas ya waa kaasa ma sha Allah inta cunta Allah u daaweeyo intaan haysan Allah si ilaahay idinkiis waa kaas macaantiisa iyo waa la yaaba marka waa kaasa insha Allah hadda jeclaateen like saara comment soo qayb gala share sameeya insha Allah waa idinkaga mahadcelinaa la socoshada ila socotiin kulligiin xafidullah assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.